بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناكسن دا وديال دمانتين با هلكني وا استوديو تلفزيون عالمي جا يونيفرسال كونس دوادا ماركلا اي برنامجكي ديردا برنامجكي ديردا قودبكا انو مانتي ديردا كو سارينا وها اي تهي حالدا غوبلكا بنادر يدو مرتي او نوغو يهي كو خغينكا دوقا مغالدا اي اريمها سياسادا اي اريمها بولشادا او هاتن كو سوغان مغالدا تن لندن waxaan ka wareysan doonaa xaaladda gobolka Banaadir dhinaca amniga dhinaca nabadgelyada iyo waliba dhinaca markaasi horumarka bulshada markuu u horeeyo mudane Cali Ahmed Guure ku xigeenka duqa magaalada dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada ku soo dhawow barnaamijka diirada waddow haa ma santa Salim markii xiga bal waxa aad faahfaahin naga siisa xaaladda gobolka Banaadir bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waxaan سلامي يا ورباهين تيني فارسل يا شقالي هذا اي ادغو سالمين اي امد الصومالية ميلي جوكتبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام انت كدب حاويان قبل كبنادر مقال ملح ذا امد الصومالية حمر وحاويان مقال المغدشو وعاصمة دي امد الصومالية ان سلاي هاي إد كست أي صوماليات روح كست أي صومالي صوماليات ميل الله ميل وجوجبة إن أي كويت هاي إن أي آمن سنت هاي قفتها روحها سو آمن سني هاي هرو مركا عاصمة مقدشو مدى صوماليات إن أي وناق أي تهاي نبكى سو جارنا أو سو جارا يوم مدى كله ميل الله ميل وجوجبة سأدرى ديدو حويان وميل قيمة له أستانتي أمد الصوماليات قرنما دي حمبارسن أمد وضالي هذا هاي سأدر هذا المركز طبعين هو مركي هذا إيو وناقي هذا إيو لغاشو كيو لسكوشو يقول لغوبرا رجو أمد وواح وناكسن وانا كما هسنتين مرتقل انتا إيو مرتقل يسين تلفزيك عالمي كيو فاسر انتا كدي بحان ربائنا إنو مقال هذا حمر شلي وحي هاد إيو مانتي وحي تاغن تاي إيو وحو مامل كوكب بنادر إيه شعب كان مقصد كانوا وحي دمع سيهين إن أي قارن هدي إلهي راد مدى صوص عطا وحي روحان ربا إن أدبون نقول نو ما قال هذا حمر مدد لصور دا في دور إلى باتنك السنة إحاد لبات فربضا وقال لسكو شيئين وعيدك استؤكت هاي باكود عضي لبات دا بحاربنا إن أدك حسيس إنه محايا لي لبك إنتو لأكا إياو حقبت كحدا لربا هنا ayaa waxa weeyaan culayskii horo ayuu ximbaarsan yahay wax qabad kuna marka intii tabartu ay tahay culayskaasi ku xiran tahay marka dhibaato farabadan burbur farabadan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho dhow 20 sano burbur ayaa lagu waday burburkaasi waxa uu horeeyay san aaminsanahay waxa weeyaan burburka umad waxay ku burburtaa ma ahan burburkeedu inuu ka yimaado dhaqaalaha iyo guriyo burburay iyo laami burburay ما أهنا مع إيه هنتبه بورتي وحكه هالرأي مسكح ببورتي مسكح هذه محايا لهذه مسكحه في يوم ذي قريه أنا وال لسا جديد كان وال لسا إلا ما ببوريه مركب مسكح هذه وحوه هالرأي دا وبهنا وحي حايين إن أمدي مقالة دكانيد إن اللي يراهدو ورلباتن يدور سنو نلاش الوجه رأيو نل ما حين بركع سنعيب دل قح دع دباتو دباتكستا aya dhacday dhibaatoas dad ba geystay dadka geystay waxay u baahan yihiin in la yiraahdo nolosha in laga bedelo wadadii fiican lagu soo rido saadaraadeed gobolka Banaadir maamulkiisa shacabka muqdisho degan waxay isku baxaysteen ku heshiiyeen isku mid noqdeen in ay bedelaan noloshaas xun ee dhibaatada ximbaarsaneed aynan u saciyaan in ay nolosha wanaagsan ee walaaltinimo isjacayl waxa qabsi horumar qaranimo dowladnimo qabyaaladii laga baxo dalsi walaalow intaas oo dhan horta umadii in lagu wacyigeliyo taasa waxay qaadatay in muddo ah in aan barnaamij lagu magacaabay barnaamijka dhexgalka bulshada wacyigelinta ay ka qayb qaateen qaybaha bulshada kala bedelan culimadii siyaasiyiintii warbaahintii fanaaniintii suugaanta yaqiinay taa waxay keentay marka umadiiba inay umad kala xirneed isnacbaad isdagaalaysay inay walaalo ahaayeen soo noqdaan isdhexgalaan taas marka intaa ka bacdi waxaan weeyey qodobka labaad oo maamulka Banaadir oo xog saara waxay ahaayeen dhinaca amniga
amnigu waxa weeyaan oo dadka in lagu wacyigeliyo laga maarmaan ay tahay, maxaa yeelay amnigu waa furihii nolosha weeye. Amni haddii la waayo suuqna la aadin maayo, wax la baran maayo, la ganacsan maayo, caafimaad ma jiro. Saa daraaddeed amnigu waa miftaaxi nolosha. Saa daraaddeed waxaynu aad iyo aad dadka lagu wacyigeliyey inay maxaa keeni kara amni darada. Maxaa Muqdisho saad og tahay dhowr 20 sano loo yiri lama tegi karo, laguma noolaan karo, amni maahan, qofta tagta waxa weeyaan qof dardaarantay. Saa daraaddeed waxay ahayd cillada keliya in ummaddu aysan fahmin nolosha wanaagsan oo amnigu keeni karo. Saa daraaddeed amnigii ayaa aad iyo aad qayb weyn looga qaatay magaalada Muqdisho. Hadda 16 degmo ay ka koobneed dowladda gacanteeda, gobolka Banaadir maamulkiisa waa meel amni ah oo wanaagsan. Qof kastaba meel kasta xamiin iyo maalin iyo saacada ay doonto ay mari karto. Waa gartay sidaad sheegtay adiguba, dabcan magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya maamulka gobolka Banaadir, halka markii hore laga yaabo 2 maamul ama 3 maamul oo kala duwan inay magaaladii gacanta ku haysay. Mar haddaad gacanta ku haysaan 16 degmo ee magaalada Muqdisho, dadweynihii hore uga qaxay magaaladuna ay dib ugu soo laabanayaan. Sida aad sheegtay adigu lafsirkaaduna, waxaa burburay aanay ahayn oo keliya guryihii iyo wadooyinkii, ee maskaxdii dadka ee 22 sano dagaalku ku socday in dib loo soo nooleeyo ay u baahan tahay. Waxyaabaha lagu soo nooleyn karo waxaa ka mid a, sidaad sheegtay, barnaamijyada dadka ay wacyigelinta aad bilowdeen, sidoo kale in la helo waxyaabihii asaasigu ahaa nolosha sida iskuuladii oo kale, caafimaadkii, biyihii. Marka arrimahaasi ka maamul ahaan maxaad ka qabateen? Waase sidee marka aad sawir ka bixinayso magaalada Muqdisho qof aan tegin ama qof aan markaasi hadda aan ka warhaynin inuu noloshaas oo kaleeto markaasi ka helo? Waa sax. Waxa weeye horta marka hore adeega bulshada iyo ummadda wax loo qabtaahu kow, marka koowaad waxaa ka horeeya amni la helo. Maxaa yeelay amni ummaddan hadda magaalada Muqdisho oo kale waxaa laga yaabaa intaasoo guri in la dayactiro, la soo mari jiray, laakiin in la dubiyo haddana. Marka waxaan rabnay marka hore inaa koowaad horta ummaddii saan hore kugu sheegay in la fahamsiiyo, ay fahmaan noloshu waxay tahay. Waxaana saxa oo ummadda shacabka Soomaaliya meeloo joogaba iyo kuwa Muqdisho jooga la mid ah inay dad yihiin nolosha jecel, wanaaga jecel. Laakiin midda jirto, dhibaatada jirta waxay ahayd annagoona eedeynaynin shacabka Soomaaliyeed. Carabta waxay tidhaahdaa annaasu calaa diini ru'uusihim wa muluukihim, taas waxaa laga wadaa shacabku shacab xumaha, shacab wanaag jecel weeye. Laakiin hoggaan xun hadduu hogaamiyo, haddii khad lagu hogaamiyo oo dil lagu hogaamiyo, barakac lagu hogaamiyo, dhibaatada saa dhec. Marka waxaa la rabaa horta in shacabkii ay la tusiyo walaaltinimada iyo wanaagga la tusiyo. Kadib amnigii markaynu ay Ilaahay subxaanahu watacaala uu na siiyey shacabkan oo ka qayb qaatay ciidanka amnigu iyo xukuumaddii kulli ay isku meel la wada noqday ee gacanta soo dhacday waxaa weeyaan in loo gudbo talaa labada waxay tahay sidaa u sheegtay, ummaddii oo loo khidmeeyo. Khidmada ummadda waxaa ka mid a magaalada nadaafadeedii, jidadkii, nalalkii, biyihii, iskooladii, caafimaadkii, isboortigii, waxyaalihii bulshadu ay wax loogu qabanayay. Maamulka gobolka Banaadir yani markaynu wax kastaba waxaa waxeeyaan alaham falaham waxaa la yidhaahdo, maanta maxaa qaban karnaa, beritas maxaa u dhigi karnaa, maanta maxaa laga maarmaan ah, beritas maxaa sugi karaa. Marka amniga wixii ka dambeeyey tallaabada labaad oo la qaado waxaa ka mid a nadaafadda magaalada. Magaalada waa caasimada ummadda Soomaaliyeed, waa maskaxdii, waa wadnihii. Meel qashin yani 20 sano lagu shubayey, geedihii hawd ay noqdeen oo waxa weeyaan hadaa soo marto ay meel baadiye hawd ay noqoto, caasimadina ay noqoto iskuma cunamaan. Marka waxaa laga maarmaana kow, marka hore waxaan ka bilownay magaaladii bilicdeedii, maxay nadaafaddu waana qurux, waa caafimaad, amni way taho. Meelaha yani meelo qashigu yaalo waxbaa la geliyaa, waxba lagu qarin karaa. Marka xag amni haddii laga fiiriyo nadaafaddu waa muhiim, xag caafimaad waa muhiim, xag bilic iyo qurux magaaladina waa muhiim. Marka waxaan aad ugu dadaalnay inaan magaalada bilicdeedii geedihii laga jaro, in jidadkii la qoday la aaso, in nadaafada qashinkii intii dhowr 20 sano meel yiilasaad og tahay in laga qaaday. Maanta magaalada Muqdisho qashin laba hamin un ku baryayn, oo marka dadkii lagu tarbiyeeyey, dadkii marka hore ay qaarkood ay aaminsanaayeen qashinkaan laga qaadin, maanta waxay diyaar u yihiin qashinkii in laga qaado,
in meel bar tilmaamaheed oo meel loo tilmaamay ee maamulku u tilmaamay ay geeyaan. Marka nadaafada koobaad waxaan qabanay waa nadaafadii jidadkiiba wax laga qabtay, caafimaadkii waxaa weeyaan 16 degmo waxay leeyihiin meel isbitaalo yar yar oo xanaanada caruurta iyo hooyooyinka, dibaa loo dayaca tiray, waa loo waxaayey iskoolee dugsiga hoose oo hoose waxaa weeye wax badan baa ka qabanay jidadkii nalalkii. Marka adeegii bulshada waxaa weeye ayuu tilaabo wanaagsan ayaa maamulka bini aadamka ka qabtay. Dhinaca amniga haddii aad soo hadal qaaday, inkastoo aad sheegtay in tallaabooyin wax ku ool aad ka qabateen dhinaca amnigii magaalada Muqdisho, maantana maamul ahaan aad gacanta ku haysaan, haddana waxaa dhaco mararka qaarkood dilal qorshaysan ayaa magaalada ka dhaco habeenkii la sameeyo. Waxaad arkaysaa mararka qaar in ciidamo ka wada tirsan dowladda ku meel gaarka ay isku dhac ay sameeyaan ama kuwa ka tirsan militariga iyo booliiska. Arrimahaasi maxay u dhimi karaan amniga gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Horta amni markii la qiimeynayo saa hore u sheegay waxaa la rabaa shalay dhibaatada jirtay iyo maanta waxa jira, horta in laisku qiimeeyo waa laga maarmaan. Waxaa hubaala in 6 bilood ka hor maanta say Muqdisho aysan inaysan ahayn. Waxaad ogeed inay maamulo fara badan magaalada Muqdisho inay ka talinayeen ama ay sheegeen inay ka taliyaan. Tallaabada koowaad laga horta in dowlad waxaa lagu yahay maamul waxaa lagu yahay in magaaladii hal maamul inuu ka jiro horta waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday. Maxaa yeelay adduunkuba ilaahay bicirka dhulkan haddii ay loo yeelo intaasoo maamul waa dumi lahaa. Marka magaalo ay ka talinayaan intaasoo maamul amni kama jiri lahayn. Kow marka amniga koowaad waxaa horta magaalo hal gacan la soo geliyo waa tallaabo koowaad wey. Tallaabada labaad saa u sheegta horta waxaa weeyaan haddii maamulka uu ka taliyo cid hadda la taliso oo amniga wax u dhibaysaa uma jirto. Laakiin markay dhacdo dad ayagoo dhibaato uga ah doonaya inay ummadda kusoo dhex dhuuntaan, ummad Soomaaliyeed ahee kuu magaca kuu midab ah kuu jooga ee baskii raacay iskii lugaynaya inay khalas samayn karaan horta waa wax dhici kara. Laakiin waxaa hubaala inta laga hortegay ee ciidanka amniga ka hortageen shacabka ka hortagay ee ayagoo intaysan falkii ma arkaysa ay sameeyeen laga hortagay waxay ka badan tahay inta dhacaysa 99% waa wax laga hortago. Hal xaboo dhacana waxaa weeyaan adduunka dhaba waxaa ka dhaca tuug iyo nin kriminaala qof wax qarxinaysa qof wax dilaysa wax ka dhici kara waa. Inaynu yarayno ka hortagno aysan dhicinin waa waxa u sacyinayno. Haddii ilaahay yidhi waan samaynayna anagu kaashanayna ciidanka amniga iyo shacabkeena aan kaashanayno. Ama ciidanka aad leedahay mathalan tusaale ahaan ciidanka ayaa isku dhaca ama dhibaato wada waxa horta si wax loo sheegaya maaha. Marka qaarkood aniga waxaan xusiistaa hordhab ah in anagu goobjoog ah idaacadaha ama websaytka aan ka aragno in la yidhaahdo ciidamo ayaa islaayay ama saa'id tahay iyadoo laba askari laga yaabay keliya in ay wax isyeelayeen. Marka waxaa weeye horta waan ka xunnahay qof Soomaaliya dhib inuu dhaco ama wax la yeelo ama la dilo. Laakiin tallaabada aynu qaadnay amni laga qaaday waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo keenaysa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho deggan inay ogaadeen maxaa saxa maxaa khalada. Horta ruuxdu wadada qaado xataa waa wanaag. Wax alla wixii kor yimaadana uu doonayo shacabka Muqdisho deggan waxay diyaar u yihiin wax alla wixii amniga khalal u keeni kara magacay doonaan midabkay doonaan ulajeeda ay yeeshaan ay ka hortagaan. Marka tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday way waa gartay. Dhinaca kale haddaanu fiirino magaalada Muqdisho waxaa lagu qabanayaa haatan ka socda shirarkii ah shir yacni asaas u ah shirweynihii looga gudbayey marxaladda kala guurka oo aakhirka lagu dooran doono madaxdii qaranka hogaamin lahayd. Wufuud kala duwan ayaa waxay ka timid gobollada dalka oo u badan hogaamiyaashii dhaqanka Soomaaliyeed ay ahaan lahaayeen isimadii, ugaasiyadii, salaadiintii, wabaradii. Marka shirarkaas yacni lagu qabanayo magaalada Muqdisho iyo wufuuddaasi imaanaysa iyo in isdhexgalkaasi bulshada qayb ka mid a ay tahay, maxay kusoo kordhin kartaa maaragtay howlihiinni maamulka iyo inaad hore usii socotaan? Shirka ka dhacaya maanta ama lagu loo fadhiyo oo ka dhacaya magaalada Muqdisho xamar caasimada Soomaaliyeed waa shir taariikheed weeye. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba sharaf iyo karaamo u ah, gaar ahaan magaalada caasimadii Muqdisho karaamo u ah. Waa magaaladii Muqdisho oo caasimadii ummaddii ay maanta ay joogaan cuqaladii, isimadii, galaadiyadii, salaadiintii Soomaaliyeed dhan baa isugu yimid. Imaashada ay imaadeen waxaa weeyaan waa sharaf iyo darajo ayay noo tahay haddaan nahay dadka Muqdisho deggan iyo gobolka Banaadir maamulkeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay maamul ahaan. Intaysa imaan ka hor bilooyin ka hor
ayaa ummaddii isku yeernay, dhallinyaradii, bulshadii, hoyooyinkii, fanaaniintii ay idaacaduhu ka qayb galeen oo aanu se usoo dhaweyn lahayn walaalahayn muddo 40 sano kadib xamar lagu qabto, shir caalami ah lagu qabto, iyo muddo 20 sano kadib xamar oo aan la dhihi jiray lama imaan karo adduunka uu yimid, walaalahayn meel alla meelay joogaan la iskugu yimid, lagu dhisayo dowlad Soomaaliyeed ee ka baxaysa meel ku gaar ka baxaysa qarannimo lagu dhisayo. Intii lasoo maray waxaa weeyaan 20 sano waxaa arrimaha Soomaaliyeed inteeda badan waxaa lagu dhisayey ama lagu jaangooyinay ama looga hadlayay banaanka. In magaalada caasimada looga hadlo, Soomaaliya looga hadlo, caasimada looga hadlo waxaa weeyaan arrin taariikhiya weeye, karaamad iyo sharaf aan u aragnaa. Annaguna aad baa u diyaar garownay shacabka Soomaaliyeed meel alla odayaasha yimid waxaa weeyaan wuxuu la hortaagan yahay soo dhaweyn, marxabayn, calamo uu calamo la hortaagan yahay iyo yani ubax ay caleemo qoyan. Marka aad buu faraxsan yahay. Waxaa kale oo wanaaga inay odayaashii dhaqanka ee ummadda hogaaminayay inay isku yimaadaan, kala tegey ee 20 sano is arkinin, meel wada fadhiistaan, wada sheekaystaan, maaha siyaasad keliya iyo dastuur iyo dowlad, laakiin ayagu ay ummaddii odayaashaas meesha imaanay waa kuwiina hogaaminaya wey, shacabka u talinayay. Haddii ayagu ay wax isla gartaan shacabkuna inta kaloo Soomaaliya joogta isla garanayaan. Marka inay isku yimaadiin keliya ayaa waxay tahay aad iyo aad wax u weyn weeye. Marka aad baa u faraxsannahay maamulka koobka banaadir shacabka Muqdishona si niyasami ah ayuu usoo dhaweeyey, haddana diyaar u yahay usoo dhaweeyey. Waa gartay dhowaantan waxaa laga saaray xarumihii dowladda ee magaalada Muqdisho, maadaama xarumaha ugu waaweyn dhinaca dowladda ay ku yileen magaalada Muqdisho, wasaaradihii, iskuulladii, dadkii muddada dheer degan ayaa laga saaray si dayactir inta loogu sameeyo, loogu qidmeeyo bulshada, oo howlihii yani xarumahaasi ay bulshada u hayaan ay dib u soo noqdaan. Xarumahaasi dayactir ma lagu sameeyey? Haddii aan lagu sameyn, maxaa qorshe ahu maaragtay markaasi ka socda haatan, maadaama aad tahay mas-uulka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir? Horta xarumaha waxaa jira dadku in marka hore shacabka in uu fahmo ayaa waxay ahayd aad iyo aad guula gaaray waxyaalaha ummadda wada ay leedahay: iskoolada, isbitaalada, jidadka, biyaha, waxyaalahaas ummadda ay ka wada dhexeeyaan. Qof keliya ee ku nafciso ama nafteeda amba inta ijaarato de sharci iyo dadnimo midna ma ahayn, laakiin waa wax dhacay. Marka waxaa la rabay in ummadda in loo sheego waxaan maadaama la wada leeyahay waxa guud ummaday ka dhexaysa qof gaara inay yeelataa, horta awal in loo sheego waa laga maarmaan. Taasna waa tilaabada aan qaadnay in loo sheegay, haddan dadku ayagoo diyaar ah intay garteen ayadoon cidu ka dhicin, lagu dilin, aynan si voluntary ah uga baxeen, waxay ku tusinaysaa ummaddaasi inay ummad ayagu diyaar u ahay bisil ay tahay dowladnimada iyo qaannimada. Laakiin saaru kugu sheega ay u baahan tahay hoggaan wanaagsan ee tusiya jidka fasaxda ah. Marka taa waxaa weeyaan ummaddii waa ku mahadcelinaynaa say u ajiibeen iyo wanaagii u ajiibeen. Talabaad see looga faa'idaysan karaa waa su-aal wanaagsan oo inta la bannaay haddii lagu nafcinayay si khaasa lagu nafcinayay waxaa la rabaa si caam loogu nafciyo. Iskuulladii la dayactiro, jidadkii la dayactiro, isbitaaladii laga bax la dayactiro. Taas marka waxaa weeyaan gobolka Banaadir gaar ahaan meelaha dowladda hoose ay leedahay intay la wareegtay badankood waa dayactirtay. Hadday tahay degmooyinkii, hadday tahay meelay xarumaha laamaha waaxyadii ay dadku ay deganaayeen oo laga saaray kulligood waa la dayactiray, waana waa lagu shaqeeyaa. Intii kale iskooladii qaar baa la bilaabay ee dowladda dhexe iyo Muqdisho aad ogtahay 290 iskuul ee public iskuul ku taala iskuulada dowladda ay maamulasho ahaa jireen oo haddii maanta dhex tiri lahay ay ummaddu aysan ka faa'iideysan lahayd. Marka in ka mid a dayactir waa lagu bilaabay sida iskool dugsiga Banaadir iyo maogtahay polytechnicadii dowlad Turkiga ayaa dayactir ku bilowday, meelo kale ee lagu bilaabo way jiraan. Marka in laga faa'iideysto waa meel in inta laga bixiyo ummaddii aysan iska khaawi iska noqoto ama faariq ay noqoto dan kuma jirto. Marka wixii lahay lagu intifaac waa laga maarmaan, in ummaddii lagu shaqeeyo waa laga maarmaan. Meelihi kale aan ka saaran ummaddii oo jidadkii la faray waad ogtahay, jidadkii meesha baarkiga ummaddu ay ku sheekaysanaysay oo la dhistay waa la dumiyey, si ummaddii waxaa ka sameynay geedaha lagu abuuray ubax lagu sidii ummaddii bilicdii magaalada lagu sheekaysto. Marka wixii caamka ahaa maxaa yeele waxaa ognahay wixii caamkana laga shaqeynin. Dhibaatada jirta waxay ahayd 20 sano lasoo dhaafay wax ummadda wada leeyahay lagamada shaqeynin. Marka in ummadda la baro wax la wada leeyahay inay jiraan, naga wada dhexe laga wada shaqeeyo, taasa tilaabo ahayd. Marka wax badan hadda oo laga qabtana way jiraan, inta dhimana waxaa rajaynaynaa in insha allahu tacaala ay wax laga qabto. Waa gartay dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha degan ayaa waxa ay ku haminayaan inay booqasho ku tagaan magaalada Muqdisho.
qaarkoodna waaba ay tageen marka dadkaasu waxa laga yaabaa waxyaabaha soo jiitay inay tahay amnigii oo wax laga qabtay dadkii magaalada Muqdisho oo maaragtay si nabadgelyo ah magaaladii ugu nool iyadoo xeebtii liido maalinta jimcaha dadku inta ay tagaan ay si xorriyada banuuni ku ciyaaraan ama xeebta ku dabaashaan marka adigoo arrimahaasi kulli jiraan dadka yani maaragtay u sii faahfaahinaya maxaad is leedahay qof yani aan Muqdisho tigin oo kale to inaad bal sawir ka siiso si uu ugu soo dhiirado maanta inuu yimaado magaalada kama mahadsanta waxa weeyaan horta magaalada Muqdisho saa hore u sheegay waa caasimadii naga wada dhaxaysay labo inay magaalada Muqdisho horumar iyo rajo iyo ay wanaag iyo nabad ay gaadhay waxa u daliila oo nashaak u baahnayn waaqiciga isha ayaa u daliila ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa tagtay waxaa joogo saan u sheegayna dawladda lagu dhisayaa caalamkii baa yimid shalay intii dhowr ilaa 20 sano la soo maray intii meelaha deriska dawladda deriska ay naqaabilayeen haday magaalada amni ay tahay waa la iman lahaa marka maanta horta waa tilaabo koobaad oo wanaagsan amni oo la hubo oo hore loo qaaday qurba joogta Soomaaliyeed munaasabada roolka ay ku leeyihiin kuwa tagay iyo kuwa aan joogo waxa weeyaan oo markastaba anagu aan inaan rabno aan u sheegno walaalahay ay qurba joogta ah ay ka qayb gala waxa weeyaan kow saahro u sheegay ummada Soomaaliyeed joogta gaar ahaan Muqdisho joogta waa ummad 20 sano dhibaato haysay waa ummad ruux markuu dhib haysto wuxuu ku nool yahay buu la wadaaga dhaqanka meesha ay leedahay umbay badankood dadku hadda iska celiso marka labaad dhaqankii waa la qabsanaysaa waa ummad marka ku noolood qax iyo dhibaato iyo iska dhicid iyo marka wax u baahanahay dadka Ilaahay subxanahu wa ta'ala banaanka joog waxna bartay arkay nabadgelyada waxay tahay horumarku wuxuu yahay wadabadan ka tagay horumaray ay ku London oo kale ay ku nooshahay Ilaahay intuu khalq abuuray oo kala bedelan midab iyo luqad iyo diimo kala bedelan oo nool nolosha dadka farta inay tagaan ay ummada horta wacyi geliyaan taa waa talaabada koobaad ee qurba joogta doorka ay laga maarmaan ay tahay ay dadka ay ka wacyi geliyaan ninka ardayga ah ee 30 sano inta wax ku bartay ee wax bartay ee jooga nolosha arkay iyo nin 30 sano jiray kaliya xabad leelo dhiibayay isku mid noqon maaya soo marka ku kordhiyaan waa qonta ku kordhiyaan waa labo inay tagitaanka ay tagayaanu ay soo booqanayaana naftidu waxay u noo tahay dhiirigelin oo waxay tusaysaa waan sunno wanaagsan bay jideynayaan way tagayaan ani marka Soomaaliya markii hore tagayay sanadkan ma laakiin mar hore aan tagay oo 2000 igu horeysay 4 mar aan ku noqday dardaaran waa hal dardaaran baa leedahay soo noqon maysid macnaha laakiin marka aad tagto hadda inaad bari ka joogo ma rabo qofta marka aad tagto aad joogto oo la qabsato wax fara badan baad fahmaysaa marka waxaan rabaa inaan ilaahdo marka aad tagto oo aad soo noqoto warbixin fiican aad ka dhiibto asoo laysal khabar ka arad waxay diinta waxay tiraahdaa ama xadiis ah soo aro laysal khabar kala maayana waxa lagu sheego iyo waxa aragto isku mid maaha akhartu indhow ka soo arkaana ayadu waa lab ta saddexaad waxay tahay inay wadankoodi ay wax ka dhisaan inay soo booqdaan ay arkaan inay wax qabadka umadoodi wax u qabtaan ayu xataa haday wax qaban kara qabtaan ninkii horumarka bulshada nagala shaqeeyaan ninkii kaliyo xataa wax kale waayo gurigiisa aduu dacay tirto hadii uu yimaado xawayaan waxa wanaagsan oo ay u baahan yihiin wax qaban karaan baa jira marka ummada banaanka soo aad qurba joogta ee waxna baratay ilaahayna wax siiyay waxa laga maarmaan aqligooda maskaxdooda iyo dheeftoodaba inay geliyaan wadankii dabcan amniga waad ka faahfaahin ayaad ka bixisay waxyaabaha kale ee laga yaabo dadka qurba joogta ama qofka doonaya maanta inuu magaalada Muqdisho dib ugu laabto ama uu degaba uu muhiimada gaar siinayo gaar ahaan dadka iyagu marka dhulka nabadda ka tagaya waxaa ka mid ah xaqi caafimaadka iyo adeegyada kale ee nolosha asaasiga u ah marka waa sidee xaaladda caafimaad ama dhaqaatiirta ama isbitaalada ee magaalada Muqdisho maadaama inta badan dadku ay idaacadaha ka dhageystaan haddana bal waxaan la soconaa in dhaqaatiir badan ama turki oo kale howla ay ka qabteen xagga caafimaadka kaleeto marka sawir nooce ayaad ka siin kartaa xaaladda caafimaadka iyo adeegyada kale ee asaasiga ah ee dadku ay u baahan karaan fiiri waxa waaye ruux horta markuu ogaado saahro u sheegay wadan burburo dhow iyo 20 sano markay burbur adeegii dhan baa burburay kii caafimaad kii waxbarasho kii nadaafadeed dhinac kastaa burburay hadda waxa weeyaan waa dad nin mariid ahaa ee jirana ee ku daahay cudur ku daahay ee garab qabasho u baahan weeyaan Muqdisho marka wax kasta waxay ka tahay waxaad ku qiyaas qaadanaysaa qof hadda soo bogsanaysa saad ogtahana yani cudurku waa degdeg caafimaadku waa daaha marka laakiin waxaa guul ah in ay magaalada Muqdisho dadkeed ay fahmeen wadada saxda ah waxay u baahan yihiin
in lagu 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 taageero marka dhinac kasta haday caafimaad ay tahay iyo hadii ay taaba waa run oo dadku way yimaadeen isku way jiraan wax bareefad waa jira turki waa waa yaani dhaqaatiirtu way joogan dhaqaatiir kale xuduud leh waa joogan yaani umadii way iimaaneysa hadda marka waxa la rabaa ayaga dhaqaatiirta iyo caafimaadka wax bartay ee jooga adduunka jooga ee Soomaaliyeed inay naftu u soo qoraan ay yimaad umadood ay saaciidaan ki dhaqaal uu saaciido ki cilmi uu saaciido dhaqtar uu saaciido marka waa umad hadda u baahan ayaga uqa maskaxahan dhaqaalahan caafimaadahan u baahan intaas oo dhan wax asaas u ah amniga waxaan ku dadaaleyna amniga inaynu wax ka qabanno amniga waxa lagu qaban karaa xataa shaqo hadii shaqo abuurka dadka xad amni darada waxa keenaya koobaad waxa kamida ninka dhalinyarada ama qofti dhalinyarada ha iskoolna aadinin shaqana aan aadeynin meelna aadeynin gurigii uu ka maanta aysan wax uga horeynin inuu ama wax dhaco ama wax dilo ama waxay saa daraadeed waxa isku dayay xataa tamaam kulka banaadir waxa isku dayay inuu shaqo abuuro dhalinyaradii uu xareeyo ilaa 500 ilaa 1000 dhalinyaro ah oo yaani looga baqayo inay noqdaan ama milisiyada waxa kamid waxa shaqooyinka uu abuurtay marka ay inta meel baa lagu xareeyaa maalna waa la baraa maal maal tigni waxa la baraa shaqooyin ay ku shaqeystaan hadhow oo fursada gacanta la baraa ayaa la baraa si hadhow marka ay ayuu shaqo u helaan waa gartay dabcan arrimaha amniga sida sheegtay waa asaaska nolosha gobolka Banaadir marka laga hadlayana maamulka gobolka Banaadir kaliya ma ahan waxa jira ciidamada booliska oo iyaguna amniga ka qayb qaadanaya waxa jira ciidamada nabad sugidda oo kale marka waa sidee wada shaqaynta ka dhaxaysa booliska nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir dhawaantan oo kale waxaan aan universal ka sii dayna shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo wasiirka arrimaha guduhu uu shir la qaatay talayaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir isla markaasna looga hadlayay in lagu xaqiijiyo amaanka magaalada Muqdisho marka waa sidee wada shaqayntiinu ma sa jiraan waxyaabo keeni kara wada shaqayn la'aan oo amniga xudhimi kara waxa weeye horta shacabka iyo maamulka Banaadir iyo booliska inaba suuido waa hal waahid weeye waa xabad weeye hal xabad weeye waxaan ka wadaa amniga kow cidda u xil saarano waxa weeyaan ciidamada amniga hadii boolis yihiin hadii inaba suud yihiin shacabkuna waxa weeyaan haddii uu shacabka uusan taageerin ma wuxuu la qaban ayuu kale wax ma qaban karaan marka shacabka iyo ciidanka amniga oo yacni nabad sugid ah iyo booliska iyo kulligood waxa weeyaan dad isku duuban waxaad ogtahay ogtahay waxaa jira gobolka booliska gobolka Banaadir nabad sugid gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisuba waxa weeyaan waa isku duuban yihiin shaqo wanaagsan ba ka dhexaysa waxa weeyaan boolisku hamiya maalmi u taagan yihiin inay marka horumarinta iyo amniga nabad sugid waa la mid shacabkuna wuxuu diyaar u yahay inuu wax alla wixii khaldan arka ay soo sheegaan marka wada shaqayn buuxda ayaa ka dhexaysa oo amniga iyo shacabka iyo maamulkaba waa gartay magaalada Muqdisho xilligii macluusha Soomaaliya ka dhacday dad badan oo Soomaaliyeed oo goboladeedii abaartu ay ku habsatay ayaa kasoo qaxay oo Muqdisho ay marti gelisay xariyo waaweyn oo dhinac ayaa looga sameeyay si markaasi balgargaarka loo gaarsiiyo dadkaasi xaaladoodu waa sidee ma sa jiraan dad marka maadaama hadda abaartii iyo macluushii laga soo kabsaday deegaanadii qaarkoodna roob ay ka da-een qaar dib ugu laabtay deegaanadoodii waa sidee kuwa haatan jooga weli magaalada Muqdisho xaaladooda noloshooda waxa weeyaan saad ogtahay u sheegtay markii dhibaato u dhacday gaar ahaan dhibaatadu iyo abaartu ay ka dhacday dhinaca Koonfuro dad fara badan Muqdisho yimid gobolka Banaadir iyo maamulkiisa shacabka degan aad iyo aad ba uu soo yacni arrintaas wadiidiyey usoo dhaweeyey xilooyinka ay sheegayso gobolka Banaadir iyo maamulkiisa ayaa aasaasay markuu horeeyey kabacdi alxamdulilah hadda ummadii adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed caalamkii waa usoo gurmaday ilaahay subxaanahu watacaala ana baahidii iyo dhibaatadii ina waa meelo fara badan waa ka qaaday in fara badan oo shacabka dadkii degan dadkii yimid way noqdeen waxay u noqdeen waa la jiscimay waa la waxayey hay-ada badan anaga la qayb galay in la celiyo dad fara badan way noqdeen intii joogtana waxay ku nool yihiin xaalad wanaagsan ay ka wanaag intii bil gudahood baaba isbeddel weynu saad ogtahay ka dhacay marka inta joogtana waxay ku nool yihiin wanaag iyo horumar bay ku nool yihiin intii noqonaysana in la jiscimo la celiyo taas baa lagu talagalay in badan way noqdeen marka xaaladda dadkii soo barakacay ee walaalahayna amba hor u barakacsanaa Muqdisho amba yimidba aad iyo aad baa loo garo qotay xaalad fiican ay ku nool yihiin dawladda Turkigu waxay ka mid tahay dawladaha u soo gurmaday Soomaaliya howlo badan oo baaxad leh ayayna ka wadaan magaalada Muqdisho haddii aan dhinaca caafimaadka dhinaca dayactirka sida aad sheegtayba marka ka maamul ahaan Turkiga maxay idinka caawiyeen maxaysa ka qabteen maamulka gobolka Banaadir dhawaantan waxaan la soconaa duqa magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir tarsan inuu boqosho ku tagay
Istanbul oo halka maamulka gobolka ama magaalada Istanbul uu la kulmay marka waa sidee wax islaafsiga maaratay maamulkaas Istanbul oo kala markaan ka hadlayo ama guud ahaan Turkiga dawladda Turkiga doorka ay ka qaatay gobolka Banaadir ay ka saacaday xagga maamulka iyo waliba maaratay xagga agabka walaal dawladda Turkiga iyo shacabka Turkiga ummada Soomaaliyeed waxay u arkaan dad walaal ah saaxiib ah walaal ah u soo gurmaday maalin ay baahan yihiin ay u baahan walaal u baahan yihiin abaal weyn oo hayaan waa sida guud Soomaali meel almeele joogaanba magaalada maamulka gobolka Banaadir iyo yaani caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho Turkigu meesha ay kasoo bilaabeen ay yimaadeen Prime Ministerkoodu uu yimid yacni irdi waaweyn u furay oo kabacdi caalamka u yimid bay ahayd marka horta abaal weyn oo xag xisi wax la taaban karo iyo wax macna ahaanba moral ahaanba waa noo dhiseen horta aad iyo aad labo waxa weeyaan gobolka Banaadir waxyaalo fara badan ay ka qabteen ama ballan qaadeen hadday tahay iskool ay dayactiraan hadday tahay jid ay dayactiraan hadday tahay isbitaalada kale sida digfooro kale inay dayactirayaan waxyaalo fara badan ay ballan qaadeen qaarna ay bilaabeen qaarna ay soo wadaan fasadka ugu dambeeyey ee guddoomiyaha gobolka uu tagay waxaa guul weyn baa lagu soo gaaray in la mataaneeyo Istanbul iyo Muqdisho ay mataan noqdaan mataana kaliya af maahan inay noqon doonto ay ka dhigi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo waa sida aan rajaynayno inay noqon doonto say u qurxoonta Istanbul oo kale ay Muqdisho u qurxoonaan doonto ay dhisi doonaan jidadkeeda iskuuladooda ay warshado waaweyn ay keeni doonaan oo waxa la wixii xataa loo baahnaa ee wax lagu dhisayay warshadihii sameynayay inay keenayaan ayna ku dhisayaan marka waxaan rajaynaynaa muddo yar in ay aad iyo aad magaalada Muqdisho bacdallaahi iyo Turkigu marka ay na garab qabtaan iyo caalamka in Alla intii jecel wanaaga inay Muqdisho isbedeli doonto marka Turkigu aad iyo aad bau ballanqaad badana waa sameeyey intana haddana farahana waa ku hayaa haddii aad madiya laba kasoo qaado howlaha hadda ugu baaxadda weyn ee magaalada Muqdisho ka wada maxaa ka mid ah waxyaalaha ka mid ah caafimaadka waa ku aad iyo aad bu caafimaadka yacni isbitaal uu ka furay isbitaal yacni meel uu sameeyey isbitaalada qaar uu ku shaqeeyo dadkii in fara badan oo caafimaadka wax badan buu ka qabtay isbitaal oo dhisay waa jiraan caafimaadka isbitaal oo dhisay waa jiraan dadkii uu daaweynayay in Alla inta uu daaweyn waayena waa qaaday waxyaala uu qabto kale oo inkiri kani waxbarashadii inta waxbaraysa qof inta kunuu qaaday waad ogtihiin ummada Soomaali u qaaday wax kasoo baranaysa isbitaalada waxuu dayactiray yacani saa ku sheegay iskoolada qaarkood ka mid a waa dayactiray waxa weeyaan marka diyaaradda Turkiga oo dowladda waxay noqotay iyo wax weyn oo aad iyo aad la hilmaami karin waa faladku ugu horeeyey muddo dhowr iyo 20 sano ah yimid marka anigu waxaan leenahay Turkigu Ilaahay kadib wuxuu noo furay irdo badan buu xirnaa ayuu noo furay marka wax weyn la taaban karo ayuu qabtay haddana shirka lagu qaban doono insha Allahu ta'ala Turkiga lagu qaban doono Istanbul waxaan rajaynaynaa inay wax weyn kasoo bixi doono ummada Soomaaliyeed oo ah wanaag iyo nafci u ah gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa mudane guddoomiye ku xigeen maxaa baaq ah oo aad u jeedinaysaa dadweynaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaalida qurbaha degan oo is leedahay markaasi waxbay ka tari kartaa in horey loo sii wado howlaha horumarka ee ka wadaan gobolka Banaadir si marka ay u noqoto magaalada Muqdisho magaalo lagu yaqeenay bilicsimadii iyo wanaagii ay lahaan jirtay muddo hore ummada Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa meel alla meelay joogaan kuwa gudaha jooga iyo ku banaanka joogaba inay tahay magaalada Muqdisho haddii hagaagto haddii hagaagto inkastaba ay hagaagayso caasimadu haddii hagaagto intii hagaagsana way hagaagi doontaa way sii fiicnaan doontaa intii hadda dhib ka jirana waxaan u rajaynaynaa inay hagaagi doonto waxaan rajaynayaa waxaan u dardaarmayaa hoos kale aan leeyahay ummada Soomaaliyeed haddii wax qabsato haddii soo istaagto haddii walaalowdo ayaa caalamku soo gurman kara si hadda dhacdayba marka inay gacanta isqabsadaan in dowladnimo iyo qaranimo iyo wanaagna ay ka wada shaqeeyaan dowlad baa wax ugu noqdaa qabiil wax ugu ma noqdo qaran baa horumar lagu gaaraa tafaruq iyo kala tagna wax laguma noqdo marka midnimo walaaltinimo dowladnimo isjacayl iyo inaan wax wada qabsanno kabacdina cid alla ciddii waxnoo qabanaysana aan weydiisano ayaan u dardaarmayna laakiin annagu kow marka horo aynu isku filanahay aynu dadaalno intii tabartayno aad baa maasan tahay kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada mudane Cali Axmed Guure oo aanu markaasi maanta ku qaadaa dhigaynay barnaamijkeena diiradda barnaamijka diiradda waxaa dhinaca farsamada qayb libaaxle ka qaatay Najaad sidoo kale waxaa dhinaca soo saarista isku dubarida ka qayb qaatay isaguna Cabdalla anigoo Aadan Saalamiina ayaa idiin soo jeedinaya tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijka lamida kan diiraddana waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.